maanta waxaa ahayd maalin taariikhi ah, maalintii doorashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xaqana ay u lahaayeen shacabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay fartooda ku go'aamiyaan oo ay kaga arrinsadaan shanta sano ee soo socda ninkii hogaamin lahaa iyo mustaqbalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Xoogaa badan oon haddaba idiinka soo uruuriyey ayaan idiin hayaa, bal marka koowaad halkan ila eeg. Mar waxay u taalla madaxweynaha oo aanka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi oo nabad ku gudbo. Anigu maanta madaxweynaha waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro komishanku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo, qof wada su'aal aan ma qabo. Go'aanka natiijada uu soo saaro komishanku anigu waa ku gowracanahay, kama hadli karo. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaga jawaabay komishanku go'aanka uu soo saaray kama dambaysta ah yaan laga daba hadlin. Aniga shaqsi ahaanna waan ku gowracanahay arrintaasi oo wuxuu idhaahday komishanku dhinacna u dhaafi maayo. Waa su'aasha la weydiiyey, jawaabta kaga jawaabay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale waxaa idiin hayaa murashaxa xisbiga wadan ee Cabdiraxmaan Cirro oo isna yidhi danaynkaygu waa fiican yahay, waa faraxsanahay inaan codeeyey maanta 7 sano ka bacdi. maxaad rajaynaysaa doorashada? maxaad ka rajaynaysaa? Waa ka rajaynayaa guul Soomaaliland. Inkasta oo aanu weydiinin wariyuhu su'aashii la weydiiyey madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, balse Cabdiraxmaan Cirro laftarkiisu si fiican buu u hadlay. Dhanka kale, murashaxa saddexaad waa ninka loo yaqaano Faisal Cabdiwaraabe ee ayaan isla idiin hayaa oo isla su'aasha madaxweynaha la weydiiyey isna wariyaashu weydiiyeen, isna muxuu kaga jawaabay? waxaan kaloo idiin hayaa dhacdooyin la yaab leh oo dhif iyo naadir ah doorashooyinkeenii horena aan ka dhicin, balse maanta doorashada ka dhacay, kuwaasi oo aan hadda idinla wadaagi doono, bal aanad ila arki doontaan waxay yihiin. ninka la shidaya waa nin xildhibaana oo hawshii loo igmaday intuu ka yimid hawl kale oo aan loo igman faraha la galay oo goobihii codbixinta intuu tegay siduu komishinkii yahay dhex wareegayay. Arrintaasi oon welibana 1, 2, 3, 4 aan ahayn oo badan oy welibana ku kaceen xisbiga wadani xildhibaanada ka soo jeeday halkaasi waxaa weeyaan ka mid ah ayaan idiin hayaa muuqaalkan idigula wadaagi doonaa iyo qodobada kale, balse kusoo dhawo muuqaal cusub haddii ay taamir ku wada kanaalkeena soo booqatay, min fadligum subscribe tadhaca inoosi. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena ku soo kaadhi sharti alaagta waahil qarreena kaga gariira ayaa idin leh gobgob dhashaynta idinka mooyaane cid kalaba lagama xere. Haddaan taaga kaga imaado oon u gudagalo qodobada idin hayo, qodobada ugu waaweyn aan muuqaalkeena idigu hayn doonayaa inaan idinla wadaago. Hordhici waxaad arkayseen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muuqaal yar oo aad u kooban oon idiinka sii daayay, balse kii oo tafatiran oo dheer ayaa idin sii dayn doonaa. Bal marka koowaad daawasha wanaagsan. Mar waxay u taalla madaxweynaha oo aanka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi oo nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu yidhiibay. Qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed waa ixtiraam, qof walba Soomaaliyeed wuxuu ugu aaminay mustaqbalkiisii muddaa soo waday, muddo kaloo kasii horeysa fara badanna intaa iyo in lagay ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweynaha waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro komishanku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo, aniga waa igu waajib. intaaba dee ummaddu dadkaad hor taagan aabbayaashood, awyaashood, hooyooyinkood kuway dhegeysanaya, intaa wal ixtiraamiyo. waxaana laygu tuhmayey ee dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqeynay. aniga taasi ay saaran horta muran haygaynka, qof wala su'aal aan ma qab. go'aanka natiijada uu soo saaro komishanku anigu waa ku gowracanahay, kama hadli karo. maalinta halu taagantahay adag tahay ninka ragga ah waxaa laga helaa hadal dhaxalgal ah iyo waxqabad dhaxalgal ah oo lagu xasuusto oo baal dahaba uu kaga galo taariikhda dalkiisa iyo dadkiisa. madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadalkiisa dhaxalgalka ahaa ee maantuna ka ayuu ahaa oo wuxuu sheegay doorashadaasi in uu guul iyo guuldarraba uu taagan yahay oo wixii komishankaasi soo saaro uu ku gowracan yahay oo mar dhaba aanu dhinac u dhaafin.
sidoo kale waxaan idinahay Cabdiraxmaan Cirra isaga laftirkiisa iyo hadaladiisa balan idin la wadaagay daawasho wanaagsan iyagoo dhamaystira dareenkaygu waa fiican yahay waa faraxsanahay inaan codeeyey maanta toddoba sano ka bacdi maxaad rajaynaysaa doorashada maxaad ka rajaynaysaa waa ka rajaynayaa guul Soomaaliland marinta u dambaysaad iyo guul xisbiga wadaniya marinta u dambaysaad jira shacabiga waxa lay nabad ku codeeya kuyuga u dulqaata way dhibaateed caawa dulqaata doorashaduna nabad ay nagu dhamaato haddii alla ka dhigo haddii ilaahay ka dhigo guul iyo gobonimo si wanaagsan buu Cabdiraxmaan Cirra laftirkiisu u hadlay oo hadalkiisu waa hadal wanaagsan oo dhaxalgal ah oo shacab weyn aqalka jamhuuriyadda Soomaaliland wax badan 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 ku taraya maanta nin walbaaba halkii uu iska soo gaari saari karay sida isku muujin karay ayuu isku muujiyey balse waxaa la yaab leh in muxoogaa waxyaalo yar oo aad is leedahay waxba ma aha balse marka ay bulshadu arkaan ay la yaabayaan ay ka dhacdhacaan taas ayaa fool xumo ah maanta nin walbaaba taaguu iska ilaaliyey musharax walbaaba musbari yeelay si wanaagsana doorashadan waxa weeyaan wuu ugu howlgalay oo dhinaciisa iskaga xilsaaray bal Cabdiraxmaan Cirra iyo mar labaad aan idin sii daayay daawasho wanaagsan guul iyo gabadhnimo ayaan leeyahay sida uga shaqeeyeen su-aasha aan isaga la weydiin Cabdiraxmaan Cirra ee ahayd natiijada kasoo baxda doorashada maagmalaysa waxaa la weydiiyey ku-xigeenkiisa isna muxuu talo kaga jawaabay ma sidii madaxweynuhu u jawaabay mise si ka duwan balaayinta la wadaagoygu waa dareenka Soomaaliland oo dhan qabto mid ka duwan ma qabo waxa weye waa maalin qiimo leh waa maalin ummadda Soomaaliland kusuntaran doonta waa maalintii isbeddelka ummaddu codaynaysay ummadda Soomaaliland waxa ka codsanaa meel kasay joogaan ha adkaystaan commishonkana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda Soomaaliland guul Soomaaliland guul ilaahay idinkii nabadgelyana inoogu dhammaataan rajaynanaa su-aashaasi uu ka gaabsaday oo wuxuu yihi marka natiijadu soo baxdo insha allah ayaynu arki doonaa ha iyo maya toonna waa ku qancaya kuma qancaya toonna mid toonna mu odhan ee intuu kaga gaabsaday kaga baxay si wanaagsan ayaad wada maqlayseen oo aad he ula wada socoteen dhanka kale waxaa idinahay Faisal Cabdi Waraabe laftirkiisu oo aan hadal yaraysan su-aashaasina la weydiiyey balse jawaabtu kaga jawaabay ayd ku qosli doontaan markaydun maqashaan adigu labadaa doorasho haddii aad weydo muxuu qorshahaagu yahay war anig qorshaheyba qorshaaomaali waaan qabata qabtaan anoo waxba xusbi lahayn ba soomaali ayaan u shaqeyja waa waajib isaaran caruurteeda waxaan ka meelan qaran u sameeya Soomaa inta noolahay Soomaaliland waan ka shaqeynaysa maxaad musharaxiinta kale kaga duwantay waxaan kaga duwanay dawad taqaan ayuu maxay qabteen ayuu waa qabteenay anuu ciidamaan jabiyey anuu ciidamaan lahayn anuu dadka mudaharaad ayaan rastaas ku furay anuu qabiil ma dadku qaybiyey wali waxa ka amqaaday waxbaro way waxweynanimo tartamaysa oo gudoomiye xisbina aatay mala dhihi kala kaliya talinimada boo Faisal ka wareysan adduunka lama arag waa waxyaalaha eeg waa aqoon daranta Soomaaliland adduunka lama aragna musharax bila xusbiya adduunka laguma arag xusbiya iyo musharax kala socda Faisal maxaad samaysay Faisal maxaad yeeshay qacbalaas qaba bac muuse uu kaga baxay su-aalihii la weydiiyey oo dhan jawaabteedii qac un buu ka dhigay uu ka yeedhsiyey uu ka yeedhsiyey oo wariyaasha uu ladoo socday ilaa ay iska rawaxeen kaasina waxaa Faisal Cabdi Waraabe iyo kaftankiisi dhanka kale wariyaashu waxay nolosha ku qabteen ninkii la odhan jiray jokerka siyaasadda oo isna su-aal balaayo ah weydiiyeen balse ka galgashay oo naftu ka dhacday oo xanaaqay dad baa waxay kugu eedeeyaan hadday noqoto musuq hadday noqoto arrimo kale mudane gudoomiye iyo dadku sida maxsaday ku aaminayaan raalaho saaka halka ma joogta ma joogtaada haddaad su-aalaha doonaysa inaad weydiiso maalmo badan baad haysatay laakiin waa mararkan jaaniska adeer dhigayso adeer maxamuud xaashi nooc uu yahay iyo ururka siyaasadeedka kah ku yahay adigu su-aashaadu saaka kuma xidhno
واتاي وا كجل كشة أضرب بيج أيو أرجع يعني أقوه حكى دي يعني سؤال شو ودي أنا يقول رجع شو إذا ترى ساقو قال إني جينا سؤال شو ودي سام يعني أنا بروح كلام ودي سام بهدي أربعة دور شذا يسدا وسعتهم حتى أنت هذا من هالك حكى جيم هذا أريد هذا يأكل عن دونينا دلوا بدأ يقول برنامج كنا بوبليك واحد عن شاء الله يستئن عن هالك دلوا بدأ يقول أنت عرفت أنا عرفت أنت كلام عن دونينا اللي قال سيو حتى دور شو يقرأ وحنا كده ما تدور شذا كنا وحكنا عليه من حلد معنا أو أنا هاي كوميشن كي قرر الجمهورية الصومالية دور شو يك إشقاد المانط هو كلا إياك الرائع مدن حق الله ها إشقاد ودي كدني أرده أرده يقابيه علينا تأيوه حوي عم بالشدي يميل كستا أصدق إنه أجين ببحى كوميشن كممنوع عيد جواردة إياك قرر الجمهورية الصومالية كلا دوين إياك جواردة كوميشن كمبو يعني إن جواردة شعب صعم كرام وممنوع عيد إنك حاستو أنت حال كي تبيين إياك حوي يعني أي جواردي دود شوك حسن مر بمين أرتي سيدا كانوا كلا. ما إحنا إنه صندوق الإمام تتعب جاي. إنكوا قف كستاو عنداري عن عضيو. وأنا نلقطي. هل سيدا اللي شقيا؟ هيا هيا. حتى إني ما تكدعو. حتى إسحن لسان. حتى قف قف ريحو. ولا إنك كسرية. ما هلا ما هلا ما هلا. أنا. ما هلا. بل سجم حاجة يجوب تقضيت كمش كيم معها. وأنا حلب أنا ما أنتوا كله حتى حسنا تحلب أنا من مصارنا وأنا شعب شعب وين أقدر كجمهور السومالان بلا مديه بده حوينا أنا حسنا ده أنا صارنا لو أنا مثلاً ما أنت عن صارنا لو كمش كله بريدي هوش اللي هو هوش كمش كي ما أنت كمش كي سجى أو شعب أو لجور ور أو أمير تيجوا حوينا قضوا بده كصوب حك مش كقاضو بالمحاور أرتسيو حيرن وتشبي الجوبة هجيني سجى ما الله حس عارك أنتوا قاعدين وني منك حيستجى وردي اللي ممنوع عيلي اللي ما أعرف كرام صعم كران umar ba meel u la tagay kamaanta isagu hadda mana qalalaas ah ay dhibaato wada maanu ahayn meesha kale yahay hadii halka qalalaas kan cado maxay ka dhacdo kan ay ka dhacdo meel ku ka waheen kuwa wada ee halkaas la soo istaagay kaliyi maaha mid kalana waa idin hayaayo boodaysan idin haya kuwin ku boot gabadhii yar ee taa u chaas jirtay iduna waata oo yaaye la ka dhacay sawid maqlaysa halkaana mr oo yaaye ururdaya kuwii kubooddo ayaa isla maanta looga taag waayo goobaha ay dadku cod bixinta u aadeen ay codka ka bixinayeen siduu yahay commissionki oo intu gaar soo kaxtay isna meel buu wareegay laba xildhibaano wadan ayaa ma iga haysa waa tan la yaaban ahaan leeyahay walaal xisbigii wadani ahaa waxa weeyaan murashax xoog maanta si wanaagsan oo qurux badan buu yeelay walaal si wanaagsan oo qurux badan buu yeeli jiray rikaabkiisa fortune in badan baan idin idhi oo waa kuwa sharafta iyo karaamada xisbigii ninkii murashax xoog ahaaba ka qaadaya waliyuma kubishan baan war hawshan ayaa u dirtay maanta kale in shacabkii soo loo cadeeyay ee gacanta laga saaray waa kuwa shacabkii iyo booliskii booliskii ku haaray samaydu arkisaan goobta ka saaray shacabkii dhagax dabada u qabanaya oo shiidaya oo la yaaban kuwii boodisi inta kuma joogsanay iyadu taa u dareed bay ahaydo ilaa iyo goobtii doorashada inta gudaha u galu salaaduqdi kor u qaad qaadaya hadda eega eega waa ka ilaa kisa halkaas uu kaga bilaabay shacabkii gudihii buu galay sanaaduqdii kor u qaaday wuu furay bal yaa u dirsaday bal adigu sharci darrada iyo dastuur jabinta iyo xeer jabinta uu ku dhaqmayo eega berika maalin marka la xiro ee lagu soo eeday dambi qaran galayna waxaa la oran doonaa xildhibaanba la xiray xasaanadu haye maanta sharciga xasaanadii ma ka qaaday cid ilaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya cid aan komishanka ahayn oo maanta xasaano saarnayn amba waxa weeyaan إن مدحت نبدأ قرر جمهورية الصومال أن أستاذ الهبية لا تم يجرم حتى لو كان تقول لك حستها كا أرضي وكا لو قلت هاي كر الأجوبه وحويا قد بحنتو يدور الشد وكذا عسى عمر بن ميل كريم وكو ودن حتى نمر لبعض كوك ستاجن يوك سقيبي سيدوك مش ليه ما تروح نقول لك را دولة الرجيم كا إن إنه هم كان تجنو أي عد كان السجنو إلا قبل ما تعدل عيون عضوين عضيننا وحين يجوا تكره مثلا قام توارثان degmada maxamed booge iskoolka dugsiga maxamed booge baaragtaan gudoomiyihii dhamma wuu qan yahay goobta hawlgabaa ka dhacday laba hablooda yaryaroo qura jooga oo aan trening badan qabin oo commissionka ka socda waxa weeye commissionku wuu ceeboobay commissionka somaliland waa ceeb in dadkaa loo galo in saa dadkaa lagu ciyaaro in dad leefkooda saa loo galo dad halka وأنا أقول لك أن أنا
والله ما تعب أي بلد كوجا بحهم وح الله علي وح مرك ورفرت الكودة أي وح لقوش جا أستنا إراده أي كان إراده ما أنت أي وح الله علي وح يجي بوك صيف بحين من كاسي حس بقاعد كابحهم إلا دومت واحد كي حس الشهر بعد سنة إيدين هيا يو تقح لك سعر سيدي لو يريني شعب وشيري بل إذا كنت كاوين داوضا بل محا قوبتا بيهي غودا يحردين ايو كدوني بل محا كديدي اي دي بيهي قن يرين تسكا وصفك قلو بيعود كيسا سور ديبتو بيهي قرو يسو كن نقضو انتي دورشو تكون نمارسين نتشو تكون صوب حسو مستين نويل وسوغم حو كرامضا اي شرفتا ويسكا غادين وحاسو لنا كامردو ولا قبطو وحس بيهي وطني لما كي كترسانا حل دبانا ها ها لانا بوحكستا ها ها لانا بحادانا كان ما تنتهي تاسك وترصد. هتورشة دي بقى ستان نقطة. تورشة دي بقى لقبهم وعي وحياة جرامبا. بالمات ما إيد كوي. وكفولهم تأي سمية أيه شرط. على كل هالمقال كنا شركة إنه لا كريت بيرفق إنه كارسيما إذا لا جب جب ولا شيء. أنت بقول بدنا بقول كل مقال حكاية دلها ودلها إنه واحد يجي تأسسه. نبعد دينه.